horta nimanka reer bariga meeshan culture kale ayaala. Culture xaggeena hawdka iyo galbeedka anool ayaa meesha yaala. Nimanku waa iska niman biisan loo iskaga jira. Anu waxaan islaa meeshu waa landlocko runtii developmentkana way ka yar dambaysaa Soomaaliland inta kale, laakiin waxaad moodaa niman daarihii New York oo kale ka burburaya siday wax hadlayaan Yaasiin iyo Saciid iyo daarihii Manhattan nabadgelyadayada ayaa lagu soo duulay. Haa, nabadgelyadayada lagu soo duulay. Anagu dad nabada baan nahay, dooni mayna in nala soo weeraro. Hadallacinkaas ka soo baxay Yaasiin Moogti, waxaad moodaa aba duulimaadka bayna xaggan iyo Hargeysa uu kaga socdo, xaggana Mukhtaar baa kasoo dhaaranaya. Marka confused baan noqday, waxaan warsan duulaanku xagu ka socdaa balaayada xagga ka socda. Sheeka daartan Mukhtaar iyo hanjabaadan miyaanu Saciid miyaanu maqlan yahay? Mise wuxuu leeyahay hana maqashiini nimanku yaa inagu soo wacanin? Ma fahmi waayo Mukhti, waayo wuxuu ku leeyahay xun bay wargeysaaye intaa awgeed. Wuxuu ku leeyahay duulaanka ba idinkaa wada, waxaan ninkan soo dhaaranaya miyaad arkin? Mukhtaar la ilaahay aan seexnaba iyo maalinba kaba ku seexan ee kula imikaan weeraraynaadahaya. Annaguna waxaan lahayn meeshu waa meel dee ehelubeydaho maxaan ku yidhahda waa hoygii awliyada ayaanu haysanaa magaransa ceerigaabiyo gobolka. Markaan iyo arintaas ay sukahayn qabanla yeelkeedee dee awjaambiro waxa kaa dambeeyey waa annagii xisbigii u cuddee boorka ka tunay ilaa habeen hore. Waxaananu aaminsannahay ninka keliya dalka badbaadin kara waa injineer Faysal. Runtii waayo dibad ogtahay oo kulmiyana kuma xarin waddanina waa kulmiyo oo magaranaysa shaar kale inoo soo xidhay wadde waa kulmiyo un waa raggii dee halkan fadhiyunba xaggana fadhiya. Marka halkan isbedel kama soo socdo istaraatiijiyadii magaranaysa dee kulmiye unbaa dee taala halkan haddaad iminka midmid u tiriso dee waa madaxdii weyneed ee kulmiyaha meeshan fadhida moogti. Marka dee injineerkii baa diyaara oo weliba isagu national security iyo arrimaha amniga wax badan ka qabanaya oo iminka Yaasiin oo kale mar hadii injineerku yimaado dee u malayn maayo inuu ka warwarayo xagga nabadgelyada iyo amniga oo looga warwari maayo. Wade waa kii isagu tuutaaba xidhay injineerku, dad horti waa kii tuutaa xidhay. National security waa top priority, waa arrimaha ugu waaweyn ee aan wax ka qabanayno security iyo amniga in la sugo. Kaltarkan kale ee baradan reer bariga ay wateen Siiraanye iyo waan jeclaan lahaa Saciid inuu joogay ah magaalada meesha reeraha degan iyo heeraanu isku naxayo magaranaysaa waxa isagu ma yaqaan. Isagu wuxuu yaqaana wax la yidhaahdo Somaliland. Somaliland marka dadka degani waa reer Somaliland. Meesha laba citizen ma joogaan, hal citizen baa jooga. Xuduudkuna wax weeyaan waa mid weeye, laba dowladoodna meesha kama dhisnay, hal dowladood baa ka dhisan, laba calan meesha kama taagin, hal calan. Falsafad caynkaas ayuu faysalaamisayn. Marka runtii way ka yar duwan tahay tii Siiraanye. Siiraanye bariga horta markii waddanka lasoo galay qaladku halku ka yimi waxay qolyahan reer barigii iyagaa isku horto duubay wax alla waxaa iminka waddanka ka jira ee dhibaatee beriga yaalla. Axmed Siiraanye iyo ninka lagu yidhaahdo Kaahin ayaa mas-uulka ahaa, waayo waxay yidhahdeen waa abtiyaashay, haye halkaa loo dhaafi maayo, halkee burcad loo dhaafi maayo. Haryaadahe warde meeshanu dowlad baa burburtay oo lama rabo power faakun inuu kasoo baxe meesha dowladnimada hala gaarsiiyo dadka haakranina maya maya waa abtiyaashe igawalan loo tegey halkaa loo dhaafi maayo. Oo waayo waa la laynaya, war idin layn maysee, nidaam baa la dejinaya iyo dowladnimo nimay iyo shaydaanka iska naara. Maxaad la gargarinaysaa? Maya wallaahi bay ka tay. Can you imagine aw Jambiro haddii la gaarsiiyey dowladnimada gebi imika maalintu Siiraanye noqday madaxweynaha ayaa magaalada Buuceed arkisa lacagta laga bedelay Gimbarta. Waa 2010-kii, hadda waa shalay. Waa 2010-kii ayay ogolaadeen inay qaataan lacagta Soomaaliland. Before Soomaaliland waxa la aasaasay adigu waxay dee caga dhigatay iska dhe 1990-kii iska dhe intii hore 1991-kii ilaa 1995 waxaaba iska civil war iyo suur. From 1995 ilaa ma iyo 2010 waa la baryayey, waar lacagta qaata, waar dowladnimaynu qaadan, waar siyaadba rabo u dhacay, waar lacagtani waa tii siyaadba ma jirto, waa lagu taag waay, waar waddankan aan dowladnimo ma jirto, waa kii gaariga ka gabiye lahaa, dhalaar baa iman doonta dadka awdal iyo soole aadana waa karateen racdadoodu adkaato dambaantii taagantay. Waxa nimankani kaltarkan meesha yaala barigu wax weeye kaltar ahaan horta garanaynba dowladnimada waxay tahay iyo institutionka dowladnimada waxay tahay iyo qaabka loo raaciyey ee loo tixraacay loo
مقرانيسا لو معمولو دل وا ايددي وا ابتيغي وا كانو كير وا هاي ابتيغي ايددا انو ديلمينا اي نظام كون بان دون اي دولنمدا انو غارسيني برلماني هوسي دبا واخ لو قلا واي ما هته ده ما الهو معناتي دو تولين كا هيلو جوغي عسكرتي هلكا جوغتي هدا اسغي با درقيتو خون كبخصدي و كغا غنتدي ما غليسان دغال ما غلي كرتا اي غودكا كوجيرا غودكي غوت عاد او غوت عاد ما خان كخبرنا هدي واخ لا يدكو سو تورونتو خردي هاي دي لو نيمكو نيمكو فرحه بروريو كو ستانا نيمكو وا ويراري وا عيدا نفرت بيل جانا ولا سو قري سيد غودكا نو غورتا ما والله غودكا سيد كوجيريسان وايو دي وا ابتياشي هريا الى هي قان مركا فدرسمدان فلسفدان تالا بريا هورتا ديب او نوقول ماينو nin dambo oo madaxo bariga ka yimina horta xil u dhiibmayno waxa weeyaan dawladnimadu ilaa intay askaanayso wadankan waxa lagu soo rogayaa in under uud administration cambiro oo waxa lagu soo rogayaa indian bernal coding lagu maamulo ilaa galkacayo waa inay meeshan lagu yiraahdo bisla noqotaa uu maqlayaa muxtaar hanagee golayaashoodii bafarsoon waa inay noqotaa 10 sano bernal indian bernal coding lagu maamulo administration ilaa inta la adkeynayo waayo basic military strategy ba waxay tirahdaa hadaa doonayso in aad dal secure garayso marka laga hadlayo border iyo xuduud dhulka aad sheeganayso dhulka badan waa inaad qabsataa hadii kale dhulkan aad sheeganayso ayaa khatar galiya waa basic military principle oo strategyada dhulka aad doonayso dhulka badan waa inaad qabsataa Soomaaliya haday rabtay inay hagaagto waa inay qabsataa ilaa gaalkacyo oo maamulka gaalkacyo la gaarsiyo oo dadkan la maamula taban sano oo civil administration waxa kale oo inoo diyaara de 200 kun oo oromaa waa inoo diyaara oo imika gabiil iyo meesha lagu hargeysa iyo in ilama iyo dibirbir joogta laga xiro marka oromo tiraahdo meel oran kariin dastad waxa isdilaya ee Soomaaliland oo ama de nimagaasi de Soomaali bay noqonay maya de hay meel oran kariin waxa meesha wad keenay toogtooyo and how she would be this because oromo ma baahnin waxa uu ka kuura oromo ma baahnin been buu ku sheegay waad u baahantay labor baad u baahantay manpower baad u baahantay gadar waa ay askartii soo Soomaali ma wadankan gadar lagu jira imaraadka carabta iyo askara soo Soomaali ma haya ajnabi iyo Pakistan eeg marka marka meel ayno u baahano oromo iyo dadka jira ma loo baahano maanta maalin aan uga baahanay ma jirto dagaalkan imika Soomaaliland lagu jiro ma xadmoodisa in labada reer aynu abtiyashay sun haye muxtar yeen meesha ku joogan war tunud ba joogta meesha yug yimay yug NFD ba halka laga keenay qaar ma garatay East Africa oo dhan ba laga soo ururiy marka gaadi ta dedes jufeen ku raayno yaran oo aan dirtiyo dhamay eeg wax weyn eeg waa laba nooc moogti madwaatan qaab kale ayuu u ciyaaraan ee ah haybraca iyo qabaailka oo waa indigenous people ka kaasi qaybina waa man power kale imika for example weynaga MOU ga saxayna MOU ga waxaad u baahan tahay tiknoolajiyada casriga ah ee askar dow train garaysan oo diyaar ah meelo badan baynaan askar diyaar ahayn sida for example in aviation ko kale ee maxaan ku jiraa bayloodadeenu diyaar ma aha ee droneski iyo xasisida lagu shaqeeyo diyaar inoo ma aha ee Ethiopia ku waa diyaar nimanka normada lagu leeyahay ee waa Ethiopia qayb ka yihiin oo MOU ga markaynu saxayno ee MOU ga waxa ku jira club ku jira clues ba ku jira oranaya in joint in magaranaysa army forces la sameeyo joint army forces kaasi waxa weeyaan waxaynu doonaynaa Ethiopianka inaynu ka saxeexno heshiiska NATO oo kale oo oranaya hadii wadan la weeraro waa wala wada weeraray ma garanaysa oo hadii for example Soomaaliland ay threat cid kale ay soo weerarto in Ethiopianku dagaalkii la soo gala marka maadaama oo aynu la saxeexanayno joint wax la yiraahdo defense agreement Ethiopianka waxa weeyaan nimankan oromada waxaan siinaynaa permit work permit ma siinana sida ciqaamada Saudi-gu bixiyo kale for muddo weyn marka cayiman waa loo cusboonaysiinaya 3 years weyn hadeen doono oranna uu dhacaya 3 years ama 1 year baa loo cusboonaysiinaya waa la shaqo gelinaya sida nimanka ay Soomaalidu gadar uga shaqeysay ay military-ga ugu jira ayaa loo shaqo gelinaya marka dadkaaga laba nooc baad u qaybinaysa dadka laba nooc baad u qaybinaysa dadka ma loo adigoo kale mar hadaad duriyadi tahay dib baad u fariisanaysaa adiga iyo nimanka kale ee Soomaaliland ee aaminsanay waxaan ku jiraahdaa hadii uu ku rooyay la yiraahdo nimanka samaroon iyo nimanka harti inta Soomaaliland aaminsan ee deeqadatay dal nidaam ahaan iyo caaqiida ahaanba dawladnimada Soomaaliland cidda doonta ahaa oo dib baad u fariisanaysaa
ودنكو وودن غنية بمك ماشان لقول هذا عرقابه ده واحد قال لقول مصر ده واحد دجال كسو وين ذكرتان إن أرين بروكسي ترتو ده ماشان لقى قصة فربضن يوم عدمه فربضن أو لقيسو دولو إلا إيران إلا ما إيوه ماشان لقول هذا عراقيو ماشان لقول هذا باكستاني هندي إيوه أدون بامري هذا في بيك هالكيس تكتبطة إلا هي تعجبك وكيني أنت مركب تاعين ماشان هذا الكيس مركا حمودي نون نيوان كان حيقصني مختار علاسكي جروب كيسي جروبية كلا يجنوس كلا ماشى وير القاء مركي هلك أرنتو مرسو تدخل لبنا نوع من غنيا تدخل إن ديش ناس كا وحوي يعني يقشى هو ديش كعب ينقاس كود يستوعنا يا شغوي بالاس مين يا مشاريع يو برودكشن بالاس مين يا إن دريس كنا ملالو حلمت هي حن وبهنت تدخل كوش قينا يا وحكوش قينا صار مضى وحكوش قينا هندي وحكوش قينا تدخل أذوق واحد نغنى ساسيدة سعودية يبات لأنين مقرنسة يلوش قياد نغنسة نين كان حيقسني لي كلا تعذني يو حاسي إن عذري نقو ينمبهني ودي قوة وحن موقت دي قوة شيء قرمون دي وحلا تعذي يو ماها اسميش المركو حكتية هي حقال يو افتيال يو حلسوية هي تهو دي قوة وحلا تعذي ووحلا قحشوض ووحلا قيقصوض ووحلا قحن habeen kibaad ku riyoonay saadi waa tii gaadli marka yaa saxan kareysaa marka oromada iyo dadkaas in leenay hawsha gala oo wixii nabad galiya ah iyo law enforcement ayaa la yiraahdo law enforcement sidii loo xasilay ama waxa hadalka wuxuu noqonayaa Soomaaliland nimanka la baxay iskama cilmi kara nabaantay ee hadalka dadul baantii Soomaaliland abti dul baantii Soomaaliland ma hagaa nisiga ma baad sidii waxa wuxuu dul baantii saaxay maya maya ma isaa umar ka anagu anagu saa umar anagu waxaan u arkay dadka iska dhamiyaha waxaynu baahanay ku dhacayna dadka Saciido tiris ay u soo gaayay yaasi barashada burburay ruuxay ma yaasi wad sino waxaan ku soo gabagabeenaya Amir Faisal bayn dooranayna hadii la hayda Ethiopia tagay anaga suuq insha Allah ee de campaignkiisu waa ban bilaabay anagu ee waxaanan aaminsanahay inuu yahay the only change inuu isugu taagan yahay oo maaragtay nin maanta oran kara isbeddel doon baarahay ama isbeddel baan keenin kara inuu isugu yahay labadan qolay kalaba waxa weeyaan ilaahay baan kugu dhaariyay balu fiirso wadani waxa weeyaan cabinetkoodu waa cabinetkii 5-6 sano ministeradii uu yahay wada wasiiradii marka ma kulmiyo baa day isu kan qaybinaya ee de change ma oran karaan change baan laakiin uud baan u nahay hadaynu nahay Faisal waa in cabinetkiisa soo jeesaa Saciid Faisal waa in cabinetkiisa cabinetkiisa dad dynamic waxaanu odayga u sheegney iyo kula talinay inuu dad dynamic ah oo fresh ah oo aan maxaan ku yiraahdaa haysan package sidan hore ee oo maxaan ku yiraahdaa dhalinyaro u badan oo aqoonyahan oo indhergarada rag iyo dumar bale oo al-ihtisaam you know ta kale xalimoy al-ihtisaam Faisal Maha kuma jiraan al-ihtisaam iyo al-islaahtoona oo labadan xisbi xog ku ah kuma jiraa isagu uu ka madax banaayay marka adigoo kala qofto mara waad ka shaqayn kartaa xisbiga minister baad ka noqon kartaa wax kasta ka noqoto because labadan xisbiga kala ah ixtisaam baa haysta ixtisaamna ma ogol oo baahan de marka laga reebo maloolo isagu de military tactic dhigi doora insha Allah laakiin de waxa la sheegay waxa ka jira Yasiin oo Yasiin aan maloolo aday ka raali oo hal qofiga horaysi in yar qofiga horaysi oo yar Yasiin Halima ma hadal saar soo Halima ma Saciid baan aan u jawaabay Saciid baa iga dhigay Faisal waan ka aqaanay habka way ka siman yihiin saddexdu iyo aragu ugu intaan ku jiraaya halka la barbaarin haddii barbaarno wax badan baan waxa ku dhadaa iyo ku soo baxbaxay feewde laakiin aan su'aashan ku idiyo ni waxa weeyaan cabinetka kuwa kala tiri waxa weeyaan isla hayaan cabinetka Faisal toban nooga sheegoon baa ku wadi ma aan aragna debal sawirka dhana wala qoray waxa maqlay wayna xarashkoodana wadkaan ku la qoray hadda Saciid oo fadal
malaha lacagan qeyro caadi ah loo ururiyay habeenkii moogtay marka farreys way loo sameeyaa Faisal Cali waraabe Soomaaliland oo dhan farreys way noo sameeyaan wulade baa ka dhigay Soomaaliland oo dhan waxa weeye dadku ay meelaha ka sheegtaan anaga ka horis in waxa uu islaam gasho laascaanood iyo meelaha magaalooyinka u baahan tah waxba kama jira hadaan eegtaan hubkii jabhadaha hubkii waxa weeye dawladdu waxa weeye military ahay wixii islaam ay gacanta ku qabatay maahan wixii kale wuxuu soo galay hubkii uu qoyiga yaalay gacanta u baahan tah oo waxaas Cabdi Axiis Cali Barre yelin Colonel Bashir Baydar oo u baahan tahay oo qaabil sana qaybta hangiyada dawad ogeyd waxa weeye magaalada Buuxoodi la hadda halkan hadda ku garaacaynay waxa way goob jacayl kuki bariga weey marka baraaga xasaasi xitaa hadda waxa ay noo tan galay boqolka sano soo socda marka way ogaayeen nimanku siyaasiyiin ari aan seen u baraa suuqin laha iyaguna jafaat tabaan bay hadda muqtar markaas abti waa markii ninka badal baati la shaleeyda hiiraan agteeda isagoo xamar ka soo cararay oo tabasna leeyay oo qolamaata markaas uu waxa dhahay xarka hiiraan ma hayn saqiyaasta suuq badal baati moojita gadaal oo baahan ka noqday gadaal oo baahan ka noqday way ku dhuftay markaa briga waa diyaarayeen ma weydo joogin badal ma laakiin kama ma yaa idu kaysi kama ma yaa waxa weeyaa saamada buu hooday gurbahaan reeyba sibiris wala xiciil oo ku talso niba jira caan ahaayo radu baanta ahaayo la yaqaanay magaaladaas muqdisho waxa soo horjeeday waxaan fiican baray oo lagu dilay magaalada Jibuuti magac uu lahaa in caan uu ahaa diga magaran qas gadaan oo baanta ka noqday way ku jiraa badal baanta oo ahaayo awoga waxa ku sameeyo gadaal gaab uu aan tagno ha inta dhaqol ahaa buu taas way jirtaa sabab baa ku dhacay waa caadi waxa weeyaa laakiin comfort yahay laakiin asalan inay dagaal ku soo qaado markay qabsatay waxa weeye burca yahay geys oo dhubaanta dagaal ku soo qaado suurtagal ma ahayn because sida balas ugu jiraa aakhirkan waxa weeye dhubaanta ma la ku wadla laakiin siyaasad bay ciyaare because waxa weeye la yaa gaalay muqtar oo halka dad baa ka jirtaa ilaahay uu xariistay ninkii professorka ahaa ee geeriyooday professor Cali Khalif Galaib shirka Ibrahim sheegay in nabad iyo waxa raadinayeen oo imaan nabad u yimaadeen marka hadii aan u iman lahayn inkastoo markii horeba dagaal aanu xal maraba bariga nabada abal ku qoy bariga waqti adag baa maamays waqti adag baa qariyo isku raageyna salaad caawaya ahmed ku soo laakiin baa nish xaqiiqadu waxay tahay Because hubkan maanta laascaanada ugu dagaalamay waxa kale ku shaqadnaa waxa ay tahay hubkii Cabdi Axiis Cali Barre gacanta u baahantay u geliyay hubkii waqooyiga la majority-giisa walaahi beeb dig sheegmaye
ممكن بو هذا يا بو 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 سمعنا لكن حتى لما يسمع ماشي وحي لكن ما كان وحي وعي وغايب له ولما تمرد بوح وحي ترى بيغار يبسو قاربا يبسو قاربا يبسو قاربا يبسو قاربا يبسو قاربا لكن مركي 91 كي اسمع مسؤولك الشيء حبتي هدي هدي أول تفتي دولتي محلو بتبادوه دولتي محلو بتبادوه هدي أول تفتي ورمسا رأي لكم شو شو ورمسا رأي لكم شو شو ورمسا رأي لكم شو دولتي حور دولتي حور دولتي حور دولتي حور دولتي حور ما دام راه على قواطي بلوك الجغرافيا عن استراتيجيه ضد دغال نوو دوكا برولي دا شرحا نغا سيابا ما كان وروبتا دولكا سي او شرحا دي سودي كلي ريرتي ويرروما يالانو ملينيا waxa weeye kulli halkaas waxay sharaxaad u baahan tahay markii ya sir dulk soo ma hadu kan saaxil kale gobolkan buurale soo hadu ee horta dulku de waa dul ilaahay barakeeyo barwaaqay waa dul balaaran oo dhari maaha meelahan ma aragtay 11 km isu jira marka carradu de waa carro balaaran oo maxaan ku dhahay buur iyo banaan ba marka kulli de waa xaw iyo horta waxa weeyaan u cidane wax xisbi qaran weeyaan anigu waxa weeyaan meesha aad socotaan garanayaa wax xisbi qaran halka ku dhaafimaayo calafkiisu leeyahay wixii uu ka helo wadanka anigu dawdiidi maayo garaas waxa taas waa security go top u bi taagoolka saraag niyo waxa weeyaan kulli malolow de dhulku waa sidaad sheegteen waxa weeyaan wuxuu baahan yahay in kulli deegaanada barasho u baahan tahay dhulka barasho u baahan yahay oo kulli deesiciid hadda warbay waxay ku yeelan laakiin kulli waxay baahan tahay in maareeyti mar ay ku dalxiisaan deegaanada calmadow iyo maxaa ku dhahday ila daaru muxtar saaxiibkayga horta wax weeyaan uu hadlo walaa oo caawo maareeyti kulli xarxan maalay xaqiiqadii uu soo baaday kulli ku soo dhawaaday waxaan jawaadiisa caawo waa yartaa xagga hadalkiisu wuxuu badan yahay weelahan kale uu badan yahay ya ma sifu si too xura waxa weeye tigir maayo go markaan iyo meeshaasi kulli ama nabad beerto baahanta nabad bay u baahantahay diise nabadaasi de waxa weeyaan anagu halka u dambeysa nabad baan taaganahay laakiin hadii nabada la diido xalmaayd in nabad diiday de waa iska garan kartaan mustaqbalkiisu halka uu ku dambeeyo marka kulli ama oclaada loo saabtubo ama maxaa ku dhacay qofkii rabaaba uu saabtubo niyaho waxaan u maleynayaa inaani ka suurta galin insha Allah marka nabada la taageeran oo dhan laha deyntaas aan ku soo koobaya malolo dadku kuna kullay wadi wadiisow furiya banaa waa governorka eri gaabo wuxuu nagu warramay waayay ee cusub war abdulla governorka wuxuu ka yahay malaa ninkii hargeysa gobolka soo kala ka abdulla abdulla soo qabta ku dhisa warkiisa loo baayay waan in magaalada uu dhashay warada malolo ninkii ayaa musabbiixi marhabo anaguna marhabo jaraa wadankeena ba ku jirtaa naga xogay xulad muuse dadanta ku jirtaa marka inaga hadda muuse wax isma marka runti muuse waa la shaqeynaya insha Allah taala isna si uu soo noqdo ama waqti uu anaga hadda baa noo taa dagaalka because garad dagaalka wali anaga qoriga ma aanan dhigin moqti marka mid kale strategy damba baa joog anuu waxaan soo ogaaday hadda waxyaabaha ajiibka waxa weeye waxyaabaha siisay xan waayay siid oo champion qaray waxa kamida shalayta saddex aroos baa ka dhacay saddex meelo ee dhamaantood soo aroos kama soo qaadan jiray suud ama imaamad ama soo qaadan jiray saddexdii walba waxay
حقا ماشي مرخيسين تانو توتي الحرية that shows you تدخل إنه ديار مهي الموقتي وحوالي إنه كنا شو بعد كتش تاني في الوايد وانا نقول تقالك إنه تلوكش تاني ميهو وعلي السلام مختار وحضا كلاو رحي عداد ديقانك قبضتان محاني قوخوش يسان تدخل كلاي أطاقانا المرتضة سوى عمب الله ما عمل يا ولي وقرح بضان سوى عمب الله ما عمل يا مختاروا سألك ويدخل مختاروا إمنك أنك خالد حبروع كيب بوخول رقابة والصعودة يدورين ومعمولة بشاس دي كلي وحول أدقو كلي وباهان دي خرش إيو فيول إيو رساس إيو مشكلة ملقا إذنك هوشي نو واحد يقول يسألوني نادير عارين سكرون نبض أيو عادي الحدا واحد دوري ساقس هذا نبض أكل أيو هذا دوسه ولا هذا لا أكل أيو هذا دوسه ولا هذا ما مشي هاي ما يقولته جاستا دهرتوا حوى يعني لا تشوفين ربعان تاع الجارو صارت هذا تشوفين أصله صارت هذا الجارو وكل ترى الجارو يشوفين تعرف تيجي يا ذم بكال إن كان عبد الله كمان اللي مشي كبير كمان اللي تبغى عبد الله مو قاسي وما ما يجي برا صار برامج عايش إن شاء الله برامج عايش مركع أنا راح كوش أنا الجارو وصل بيدنا كوش شيء جيه وحبا عن هالكلام قولنا أنا قوي ناقو أنت حقيقة وتوي والله جرات كينا وصل إلا في إلا أرسكها على قيس إلا حق يضمه هو ناقو أنت سندك وحوي وحكومه كان سا أروس بعد الجري يا أروس كي لصحر الماء سويد لصحر الماء توت على صحر رايح معناها وحول نقول ترى ليش ناقو منو ده شو يعني ماشى نوصل أنا قلت موسى بيحين إيش قدام بعض النهمان موسى إذا قدرت يسوي حكوت شو تاع إنت على العرض أنا قال هو حنا وش تسوي وش نبى تجيبه كده ليس هو تمبرن سيد هذا الشيء وحوي جرات أوكي إذا ما هيدي قصته إذا كان سؤال عارق هذا قصته برجع عارق أبو وله دور سندينا عبد طينا ديانا المساس هذا شنو؟ وأنا عارق أبو مصر بدنا أنا ومصر هذا شنو؟ أوكي عارق أبو هو الله لو هذا عارق أبو تكتير عارق أبو بدك ما تعلو بقول له بري لا ما حتلا ما هرتيا ما جس يا فكبر أنا بدك هلا جد هرتيا لسنا هو سنجلي قال له ما أمل خلاص ملقى الحكومة لا يعطيه وأنا أقول لك وأنا نشيله جيو بوتيس. ورنيو إن تهرت ولي إنني ذيك أبا إن حاكل يعني ما كان وريني مختاري يقول قالوا نوح هنقصه عندنا ويا سنة تاجين عندنا حتى تاجنتي حاكل هذا قبسة تنسيه ما عمله سن مشوا أهل البيت نميه هو وحويان إن واد أختينه مال أهل البيت أو لولكي بركيس نايو أوليدي حاكل هذا أي لولكي أوليده إن نين خالد هبرواي با يا معمول دونا تيني كلفتينا ابو مكرانيسا ان شيخ كلو ودا ان مرخه تاس واتا وايو تحوليدي بس كعريسين سملو واحد بس سبيس كاغو نقرا هبين دبان قديمون ان جي بولتك حويلي ان ملول سيدا معمولسا سيدا معمولسا بقولي دول اي ابني جوجتو ريا الهي يا خال كرسي كان كدعي كاريبا هو يلا معمولا ان waraay adu soo daa waxa la yaabsanahay yaasiin iyo saciid iyo nabad ka shaqeeyay muqtaar aan jiraaya yaab laayta oo yaabsanahay iyo farsamo kala taalaan formation bariga oo aynaan magaranaysaa tee runti taala muqtaar la soo baraabtiyo go hayn ilaa muqtaar waxa la tees ku dhigay maantood muqtaar kana abtiga loo yeeso qadisa ku daaqo iyo waraabtay u yihiin maxa labada abtigan waxay midna yara xakaranay midna daaqo haye wax weyn mustaqana waxay tiri mantiq oo nacab hada ama heesba oran jirtay dadka wala noolo wax garanay jambiire oo nabad ahaada ama wax ka noolo nacab hada midna ma yaqaan waxay waxaynaa miya waxay xaltar yaro abti aan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan la yaabo ee briga yaala oo la kala dhama bari baan hargeysa guri ka kareen noqolay reebari hostel ka idin ka dhawaanayaa iyo boolatik halma wax laga soo wacay israayil آه ما حل السؤال فيديو ما حل شنو ما حل السؤال شو هتاعي إكبران دجال يحبر حلينا دجال كرنا كل هذا بيقش له بهاي لكن أنا ما علن كل ما دام إلا يحل سالس وشغل صي
ما دام أولها يقرشون قرشها تقالك يصلوني جايو يهولها إن عادي صفر ما لو لصها ضي ما لو ورصدي أولها ما حد قطع نيا ورطة حلق السور سنجري الدنيا لأن أنا جيب عيابان موقتها هي وقال لنا هو أنتيو ولا لنا حكومة ضوي ولا الصعدان به وين شكي وعلى ذلك الشيء يعني إرقابه يعني على ذلك وحلا لها إن علي كورا بس باقي يدن الملولو وكا هو واللوس إن علي كورا بلوس باتري والسيري شرفت لك كوفي يدن لبعطلو قد عده هو انتناي صويق قلت ياي هل كان يسيرو التاقين إذا هو خلقي كوفي يدن سيدين عن كان يسيرو التاقين كل هاني كوفي يدن بغا حلو والسيري غيبين لها البيع حسنا انت هاي آه. يا هلك يا حلو جيت خلونك وعلي بدأك تيله يا مسوه يعني ده إسلام المجاهدين تاعي ما شاء الله هاي كل شيء وين ولقت فيركي لسود ما شاء الله هاي كل كيد دمبنا أنا قلنا توتا نحرم هاي كل كيد دمبنا كل فقش تاعي توتا نحرم بهالك يجونيهم يجينا ويلوكت ويكل جرا ويدوكت كل عصي جوليس تما ولا كرت موكت وشك وايتري إذا كلا جرا ما ينه جوليس إذا كلا جرا ما ينه جوليس تو كل عصي مهرتي جوليس كلا جرا ما كل خا وح ماشنس على وخا خيرات وجرا ما ينه حسن شك محمود باكود وحكو جرا موينا يجي الله يسمعين عمر قيلا كجرا أبي أحمد باكجرة وساقيو شدويد ولهل اللي يعنى ليبا إسماعيل وإسرائيل وطيبة وفتي باب شدويد صادر روح بلقها ليبا إن كاري دوركي إن أيها بلقها لي وانت وحن نيو ووح مستيري يسا هنتي لكن حالة قدبون قريب إن دور الشد كدك دقية إن ترى وحن نوسو جيلين لحين دور الشد وايد الله لكن او استاذك قعد متي قعد متي قعد بانونا ويا اظن في اللاعب وحب الكود ما اللاعب يكون قنيا لا خطكم هيا يا كل غاين اللي هو ماشنا عاد عيال اسكو دغيستايو ولوينك حق الدبد الشاه كعبا ووصل دوندي او دنقه بيرتي حبي وخيل انا وي في عيد دال يعني ما خاصه شقسنا يعني كل غاني وحا ما لا لو معلمي شكي بغليين معلم شامبير شكي بغليين ترد با انت اساس وي كرد غرينا يعني كلك حتى دي درت بيني لو جوه قولي يا كسو كل ما ميل كستم شركه قاعده واد ايد الشيطان بيساي قال مو باور كان قاعده يا هلكان وحبد خسمحا وحبد خسمحا مع الجامبير واحد كورنتها جد كان دايره كيمنا ايا مخو هايي مصر السودان سومرايا الامرايا ايتوبيا سومرايا برتا سومالان كسو غلايا ود سومرايا ay qoladani ka xanaaqsanaayeen maalintii dhawayday lahayn anaga muxuu noo soo maruwaye ma garanaysaa ha kuwa ka hadli ha kuwa ka hadli cidka goorta la hirgelinayay goorta dhaqmay mashruuc aanu taraha ka daran anigu waxaan ka fikirayaa sidaan xaliima british aan ugu soo yibin lahayn ucud ilaa waa ciyaarto culus xaliima taasan ka fikirayaa noo ka fikirisay cidkaas ana xaliima aan isleysay ucud soo gelisay cidka waxa qaarka horeeyay ugu karwaa sicid 10 ergaal ay soo daray laakiin ka qarba ay soo daray waa bishkiyo waxaan isweydiinayaa oo jeedada laga leeyahay shikimi weyn baba ay galaan xabsaday runta baa ma jambiir jambiir waana soo yimid waana bartan culus oo waliba waxa wadataa taageerayaasheeda iyo xamaasadeeda horta geeseri kala bar wadata moogta xaliimo meeshay gasho waxa ku ha waxa laga soo qaaday labada ifiniye ugu badan waxa weeyaan waxa filaya ifini fantasy asna tarasiya buuga ye kaarte oo waa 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 labadan xisbiyo kala socon maayaan waad ogtii oo de afriyo tabasnaa dalka maamulaya
marka la isugu geeyo aan xisbigeena noo way aragoo dugtiyo saddex jeer wax xisbiga ugu weyn wax xisbiga ugu way aragsan aan maanta wax weyn Soomaaliya waxay ku badbaadi kartaa ucud bay ku badbaadi kartaa oo fresh era marka xalimoy deetrooyaan ku soo dirra majambir xageen anuu waxaan isleeyahay xalimo waa lambar culus oo aad iyo aad iyo aad xisbiga ugu baahan yahay sababtoo ah dadalkiina in la safgareeya la rabaa waad arkaysaa amnigii waad guddoomiyuhu maalintiiba ugu horreysaba tuutaha u xidhay waa nin aad iyo aad iyo aad magaranaysa xagga nabadgelyada iyo amniga u jecel maxaan ku dhahaa soomaalila war sicido xalimaha ku daala xalimo isbedelkay hogaaminaysaa halkaas waxaaddaxdaba dambibaa faysalna wuu isog yahay maalin buura u yaada shahaada sharaf aan siinaya xalimo oo qolooyin xildhibaanaha soo dirayo maalintiina waxaan ku ori horta wixii horaad igu samaysa xaal ka bixid publicly si publica xaal uga bixin baan ku ori kolka waxa weeyaan saddexdaasi ani way ii siman yihiin axmed waa dila fahmtay maaha faysal waxa wax doonaya xalimo qoradu waa ku biirta kulmiye chaniskiisu waa dhintay hadduu maanta muuse doonaya inuu legacy ka tago hadduu faysal codkiisa u leexiyo iyo taageerayaashiisa waaba ta ugu fiican baabay noqonaysaabe taa meeyadaa wadani cirka loo eegaya wadani hadduu taa sameeye laakiin waanu samaynayn baanaan u qabaa laakiin faysal waa in cod lala raadiyaa faysal waa ninka ugu macquulsan meeshan war faysal waa ka macquulsan yahay maloolow nimanka kale oo dhan waayo aybaka waxaan ka hadlaynaa dowladdii baynu ka hadlaynaa xalimo dowladdii baynu ka hadlaynaa dowladdu maqaaxi ma hadda marka dowladnimadii baynu ka dhisaynaa xisbigii dalkiiaiisa maxaad kusoo kordhayla waxaana ninkaagan ciya suldaan baana cod ma keen ciyaartoy siyaasadeed maxaad horta soo kordhaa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 
waxaad ku dartay miko wax badan ba ka saxay prigora bata chambeer chambeer no salaam ya macallin shir joosto adigu u cudmaad hayn horta warmay waxa weeye cudsoo ki maahan iyo bila baalasho noqday la fagaay waxa weeye markuu duuray baa waxa hadal dhinka lama maqlay salmalay maqlay salmalay maqlay fiicanay maqlay sura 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 waa bila baalad waa in baalashii loo soo bixiyo siyaasad la imaato dadku wuxuu ku soo jiidinayo oo cad oo lagu doorto oo waxa weeye xisbi dhisana oo loolihiisa wata jaadkiisa xataa wato la yaqaan xataa jaal laga meelay de MOU gaar saaxayna MOU gu saaxayow taas dad saaxaysa waxa weeye waxa dar ka dhin yaala sareeban ba saaxayay sareeban ba oranaya kana raaci kana raaci gaay hor istay karayna waa baab kale iska cidoo istay kale sakaab jirtaa diiba xuduud ku soo xiray hay wadanka xisbiga oo dhiraa qabala leeyahay waxa waxa ma wixii naqabtaa kiima dabo adeerkeena deewon soo dhawayna sayl laftirki yaa ka cilmiye maashmeena dimuqraadiyad ku jir hadduu imaato dawa fuulaya kulkulsi waa la isku dooranaya waxa dadka keenaya waa dadka ay codadka inkastoo indhihii diiday yihiin nigu indhihii ka saar jeedaro waxa ku leeyin may abdusaaq dowdir ba kaarashii rubaanta noosa ururaya
كو أستاذ كو قلينا وانو كو صوبحين مصباس واربنان كو صوبحنو وارندا هذي لقاضو ترين حتى مبان كمبيوتر كو عبتو شوكي تاس وا تاس هرتنيو هاقن بريهان دي كمبيوتر كمان مان لدمال قرين كري ما يهمي كداد دورشو دا مركي لقليو بوغا قبال آخرية دقمك استقف كو عضينا يو ما بعبو مقعيسي كي بلابي ميو بسا تشأبو كي بلابي ميو شرد على غاو اللي فرشوغ يا موكتي كيو قابا ديران ايو لكن مركي كرا اندو مبا صاو صارسا دع وحوي هبل هبل كاي يكي سلطان كار اي بلي اندها ترابل انو قد ديغان 3x3 ما تبتي لكن ديك وحان لانا ريو الداني هاد دي اي كارشي داد كي دنتي اي سي ورسلين وحان لانا داد كي دنتي ناد اندها كلاسو هدانا قرارة دو كسي دحر دي تام بي ريو الداني يو oo magaran saayay sida indho idu ku codayaan bab haashu saartan moogti laakiin imi wax waxa laga yimid halka waxba ka soo socda warna sheekay yar baan ku soo xatimay maalmahan waxaan arkay nin halkan inta soo fariisto deegaan aanu lahayn iyo buto iyo waxa weeye maxay hayday deeg huha ka sheekay artan boos midna kula sheekay ninkan waxa weeye habarwa abdalla weeye ninkan artan boos ta taariikhiisa waa isaga intaar baan rabeen maanta idu ku soo dare waxa jir jirin antarboos leh waa ninki afgaab soo ma garanaysaana maalinkii wareeyay saxbadu qaaday tool dhig bay u baahan tahay dhig aanu xasilay antigu waxa ninki wareeyay raan xasilay waa hebel xirsi maxay artan boos wala oran jiray marka gabay kalo gabay salaam arabi ba tiri artan boos koorka kooraha markuu kor ugu laalayay garaad faaday iyo karoor kala macaanaa buu misna kala qaray ragow kibirka waa lagu kufa marka odayaal ba deeyashii iyo magaranaysay baabka iyo qoliyahaasa waxay ilaahdeen markaanu maluugtii iyo xidigiskii iyo faalkii iyo maxaygii baagnay ma sii noolaanaysid ilaa iyo aanad qaran sayaysa aad samaysid mooye oo maxaa samayn waa inaad nigu meheersataa aad guursataa baa lagu yidhi artan boos marka yaxye cabdalle habaruu cabdalle iyo yaxye cabdalaal kale dhaa moogti oo iyagu ka tira yaraabu mid ka soo qabtayo uu ka taagay waa ninkii ninka guursaday artan boos afka suugaanta baraka afka suugaanta boos